السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام دمان دوينا الصوماليات ومالين جماعة برقدي وحاند الله يا إلهي سبحانه وتعالى عماشة جماعة يو بركدي يا دباهنا كابلو وحاكو ترتا ساعد لدعا يستو ودعا دلا أقبلو با جماعة كو ترتا بل ساعد هس دلك هلو دعيو wadankii runtii dhinac markaad fiirisid aad buu qurux badan yahay, horumar iyo isbedel muuqda baa ka jira. Dhanka kale markaad eegtidna challenges badan baa jira, caqabado badan baa jira. Caqabadaha waxaa ka mid ah waxaan u jeeday niman siyaasiyiin hore ah iyo kuwa hadda ku jira siyaasadda oo xildhibaano iyo senatara ah oo Kismaayo isugu tagay oo aad moodid inay halkaas ka dhacayso ciidda Carafa, iyadoo weliba aad moodid in ma garanaysaa dad niyadda ka wada socon isku mowqif iyo isku mabda' aan ka ahayn siyaasadda Soomaaliya inay ku midoobeen inay si wadajir ah dowladda hadda jirta ay uga soo horjeestaan. Waa su'aale saan ciwaanka ku qoray, arintaas ma mucaarad baa mise waa burburin? Taabay tahay sistamka iyo nidaamka iyo dadka in la kala garan waayo waa nasiib darro. Nin waliba ilaa heer madaxweyne gaaray ama ma garanaysaa wax la mida, inuu kala garan waayo system iyo shakhsi waa nasiib darro. Soomaaliya waxay ku taamaysay oo muuqatay lately inay tallaabooyin fiican u qaadayso dhanka wanaagsan ama dhanka toosan ama horumar. Hadda waxaa muuqda tafaahal isku dhegan yahay. Yacni waxaan maqli jiray maahmaha Soomaaliyeedo shiddo badan oo dadka qaarkiis isticmaalo, ninna yuu lulan oo labeen dhamay, qofna yuu barwaaqo helin lugta hala qabto hala jiido. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ruqo ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay ma kacdo. Ruqo waxaa la yiraahdaa neefka caatada ah oo abaarta jooga oo hilibku ka dhammaaday oo tabarta daran oo caata la kici waayay. Neefkaas haddii markuu u kacayo dabadaa la qabtaa waa la kiciyaa, laakiin haddii dabada lagaga istaago is it possible inuu kaco? Waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo niman gacmahays haystay oo gacmaha taagtaagayay oo Kismaayo joogay oo tiro badan oo runtii maalin walba markaan arko mawaaqiftooda iyo hadalkooda aan dhegeysto aan leeyahay, oo kuwaanu runtii ma madaxweyne ahaan jireen mar mararka ka mid ah, nasiib darradaasi mayna ku dhacday. Qofka noocaas u fakaraya oo shakhsiyaddaas leh ma marbu madaxweyne inuu ahaa? Yacni aad la yaabayso hadalladooda iyo levelka intellectualitygoodu si u hooseeyo aad la yaabaysid. Intelligensiga waxaa la yiraahdaa iyo garaadku waa hibe Ilaahay bixiyo. Weligaa dhar kasta gasho, magacaa doontana la bax, meeshaa rabtidna istaag. Haddii aadan lahayn wisdom, Ilaahayna uusan ku siin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ta lxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Ilaahay xikmadda iyo caqliga iyo garashada iyo garaadka waxaa la yiraahdo cidu doonu siiyaa. Qofku garaad siiyaana waa qof wax weysiiyey. Aad baan waxa ula yaabanahay cheap shots in lagu wareegayo dad waaweyn oo la rabay waddanka inay inqaadiyaan, inay differences-kooda dhinac dhigaan, inay waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin iska daayaan, in ay u labistaan oo u diyaar garoobaan say dalka iyo dadka ay u horumarin lahaayeen dad aan uga fadhinay oo ka sugaynay, baa waxaa noo muuqata yacni inay ku wareegayaan mowqif runtii dadka
maangaabka ah mowqifu ah waa ka raynay waa jebinay ma garanaysaa su-aalaan idin weydiinayaa marka haddaad tihiin nimanka madaxweyneyaasha hore ah iyo nimanka maamulka ku jira iyo kuwa maamulada damacsan haddii aad publicly hadda ula jahartaan inaad undermine ku sameynaysaan system iyo nidaam jira oo aad kala garan weydeen ashkhaasta meesha xukunta iyo nidaamka kala garan weydeen hadhow berri markii lagugu sameeyo nafsa shay same thing lagugu sameeyo ma qeylaad afka furanaysaa qaranka la duminayaa baad leedahay bal dib u dhegaysta khudbooyinkiinii madaxweyneyaashii soo maray waddanka dib isu dhegaysta khudbooyinkiina yaacaya waxaa kaloo la yaab leh oo su-aalo aan idin weydiinayaa runtii masaana isu jeceshihiin mise been baa isu sheegaysaan wadinka gacmahaysayee ma isjeceshihiin mise khudbooyinka aanu hayno oo aanu dhegaysanay oo ninkiinba ninka kale lacnadayo baa daacada kee runa labada ilaahay subxaana watacaala munaafiqiinta markuu ka hadlayay nimanka munaafiqiinta la yiraa wuxuu yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta waxaa moodaa inay wada jiraan laakiin quluubtoodu way kala socotaa xaggee u socotaan su-aasha saddexaad oo aan idin weydiinayo maxaad rabtaan inaad samaysaan mar hore waa laidinka sheegayey ama waa tiraahdeen dowladda hala joojiyo meesha ay maraysa halagu joojiyo hala kala diro what's next maxaa wadaan hadda maxayse arinta aada hadda kismaayo ka wadaan ay soo kordhinaysaan haddaa kulligiin isugu tagtaan waxaan ka yaabay kuwa xataa aanan waayadan arag oo ma garanaysaa kaba maqnaa shaashadda iyo siyaasadda iyo muuqaalka yaa ka soo muuqday kismaayo soomaalida waxaa ku mahmahdaa baroortu orgiga ka weyn baroortu orgiga ka weyn wuxuu ma aha caleema saare maxaa ku lamaan waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka garanaysaa qaarkood nidaamka iyo maamulka ku dagaalama oo yiraahda nidaam baanu aaminsannahay maamul baan aaminsannahay siyaasad ku dhisan sharci iyo qaanuun baan aaminsannahay amarka dowladdana waajibinaynaa ma iswaafaqsan tahay warkaasi hadalkaasi ma iska hor imaanayaa mise waa hadal iswaafaqsan haddaad maanta aad jebisid amarka dowladda berri markaad adigu dowlad noqotid ama aad meel xukun aad maaragtay go-aan ka gaartid see rabtaa in lagu ixtiraamo haddaadan ixtiraamayn ciddii markaa meesha joogta waxaan idiin sheegayaa taladu waa loo tartamay it was fair game waa la kala adkaaday qoladii ku adkaatay waa in loo siiyaa xorriyad to lead caalam baynu joognaa horumaray 21st century baynu ku jirnaa for god sakes 19 ma aha century waxaan ku jirnaa 2019 baynu maraynaa 2019 wadamada aad caalamku hadda waa iska cawlama adduunka oo dhan siyaasaddiisa waa la socotaa oo daqiiqad baad ku ogaan kartaa adduunka o dhan meeshu war ka jiro ama wax ka socdaan yacni systemka iyo ashkhaastu isma dhex yaacaan qofka markii madax laga dhigo oo kursiga la siiyo waxaa lagu wareejiyey oo dadku u doortay oo mandate loo siiyey inuu isagu u yeero shaatiska isagu inuu ku dhawaaqo dhinaca la aadayo isagu inuu go-aana qaato isagu inuu amar bixiyo isagu inuu nahyi keeno waxaas ma bannaana waxaasaan ogolahay yacni wixii aan ahayn xaaraam oo ilaahay aan lagu casiyan ha lagu ateeca la yiri aaway nimanka wadaadada sheegan hadda kutubta wato qur-aanka akhriyayo masaajidada fadhiya oo jimcada na tusayay inay culimo yihiin oo masaajida fadhiyaan oo tukadaan su-aashaa bal weydiiyo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq qadiyadda ah wixii ka soo haray ninka in lagu ma garanaysaa liidarka ah in lagu qabsado oo lagu jallaafeeyo xaggeebay ka jirtaa halkeebay ka jirtaa ani waxaan rabaa inaan ogaado ma diin cusubba ma diintu qalbigaysan u dhacsanayn oo ku dhaqan baysan lahayn waxaa laynaku yiri wa atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lmri minkum ateeca ilaah rasuulkiisana ateeca ulilamrigiinana ateeca ulilamriga laba tafsiir baa lagu fasiray culimada waa lagu fasiray actually saddex tafsiir culimada waa lagu fasiray madaxda waa lagu fasiray iyagoo wada jirana waa lagu fasiray
markii madaxdu marka ay magaraysaa tahay in la atayo ay tahay oo ilaahay amar kugu siiyay qaacida la socota kale ila an taraw minhum kufran bawahan tajiduna inda allahi fihi burhanan yani ma ku baxnaa bay dheen saxaabadu ma la dirirnaa ma ridnaa maamulka ma la dagaalanaa maya buu yiri yani waxaad arki doontaan buu yiri maamul aad dhibsataan oo waxaad dhibsataan oo badan aad ku aragtaan waxaad jeclaysataan aad ku aragtaan maxaan samaynaa ma la dirirnaa maya buu yiri maya ha la diririna maa qaamuu fiikum salaa intay tukanayaanoo muslimiihiin daaya hadday kufri iyo gaalnimo la yimaadaan walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila qofka mu'minka ah gaal inuu xoog amar siiyo amarkiisa uu qaato oo maamulo xoog u noqdo amiir waajib kuma aha mana loo ogola sidaa darteed markaa waa la diriri kartaan buu yiri laakiin inta ka horeysa wixii gaalnimo ka sokeeya ku adeeca qofku maadaama uu go-aan gaaray go-aankaas qur-aan ka hor imaanaya xadiis ka hor imaanayaana aysan jirin iyo ijmaac umma oo ka hor imaanaya aysan jirin yacnii maxaa lagu khilaafayaa intaas waa odayaasha wadaadada ah iyo madaxda iyo nimanka xildhibaanada iyo waxaan aada ula yaabanahay ninka xildhibaanka ah oo la rabay isagu inuu sharciga ilaaliyo oo sharciga duminaya ma wuxuusan garanayn jagada uu ku fadhiyuusan garanayn ma partisan bay ka tahay iyo nacayb iyo jacayl nin jeclaysi nin nabcaysi see wax u jiraan hadday wax ka khaldan yihiin xukunka madaxweynuhu uu gaaro hadday kasoo horjeedo go-aanka uu madaxweyne ama dowladdu xukuumaddu ay bixiso uu kasoo horjeedo sharciga waddanka ninkii sixi lahaa waa xildhibaanka inuu intuu diyaarad soo raaco baan uu isagu jebiyo meeshuu isagu sixi lahaa intuu u yeero madaxweynaha u dhihi lahaa sharcigan iyo sharcigan ku xadgudubtay oo dastuurka ah waddanka u qoran meeshii garanaysaa ma baan garayn kartid diyaarad inay toos kismaayo u tagto ma diidi kartid ilaa ay xamar soo marta mooye which is technicality everybody oo caqli le uu garanayaa inaysan sharcina ka hor imaanayn caqlina ka hor imaanayn yacni rag ishaye oo ma garanaysaa wax isku diidan go-aano ay kala gaareen that's it marka nin baa markaa kursiga ku fadhiya soo in loo daaya maha maadaama uusan ilaahay ka hor imaan maadaama uusan dastuurkii aa qorateen ka hor imaan maadaama uusan caqliga saliimka ka hor imaan soo in loo daaya maha haddiise la undermine lagu sameeyo oo sabotage lagu sameeyo berito yaa naga dhaadhicinaya sharciga ha la ilaaliyo adinkoo qaylinayo sharciga ha la ilaaliyo kuwii shalay qaylinayo xamarka qaylinayo lahaa sharciga ha la ilaaliyo soo maaha kuwa hadda raba inay jebiyaan sharciga waxaan rabaa oo kale inaan ku celiyo dhowr qodob oo kale waxaan rabaa inaan shalay waxaan arkayay hanti dhowrka qaranka oo dorhaad go-aan soo saaray warbixino iyo riboot soo saaray shalayna sidoo kale warbixin kale soo saaray xoogaa noocumaa waxaa ku jiray khalad ah baa wuxuu ku jiray riboortkii hore riboortdan bay ka daba keeneen oo isla iyagii baa saxay riboortkii hore waxaa laga fahmayey oo dadku ka fahmay oo dadka qaarkiis ka qaatay aniguba aan ka fahmay inay lacagi maqan tahay laakiin riboortkii dambe wuxuu ku sheegay lacagtaas maqan nambarkaas meesha ka maqani inuu akoon kale ku jiro akoonkaasna aysan akhbaartiisa iyo informationkiisa hayn therefore iyagu ay khaldanaayeen wuxuu kaloo ka digay hanti dhowrku inaan u qaadano qaab siyaasi oo aan cid kula dirirno ama cid ku maagno ama cid ku nacno saasoo kale waxaa horta muhiima dadka mucaaradka ah oo boodboodaya waxaan weydiinayaa goormaa hanti dhowr arki jirteen sanadkan ka hor have you ever seen hanti dhowr intuu soo baxay dowladdiisii criticise garaynaya inuu criticise gareeyay oo dowladda wax ku sheegay is an advancement is achievement is a good thing waa horumar guul la gaaray weeye in dowladda jirtaa ninkii iyadu appointiga u ahaa iyadoo ay geysay meesha uu iyada criticise gareeyo yiraahdo lacag baa idinku maqan oo idinku khaldan oo xisaabtiina waa khaldan tahay oo hanti dhowrkii baan ahay ummadda oo danta iyo ummadda hantideedaan ilaaliyaa waxbaad khaladeen uu yiraahdo laftigeeda horumar ah laftigeeda waxay tahay wax wanaagsan horumar weeye yaa leh horumarkaas creditkeeda yaa iskale dowladda nabad iyo nolol baa iskale period weligeen maana arag 20 sano waxaan arkaynaa uu niman gurya dhista niman magaalada iibsada kuwo loo kale u iibsada iyo kuwo dibadaha iibsadaan arkaynay kuwo boorsooyin waaweyn wato intaa lacag la ordayaan arkaynay laakiin cid xisaabinaysa oo xilligoodii maamulkooda xisaabinaysa oo criticise garaynaysa maana arag
contractiya kuwa ilaa iyo hadeer qaataan oo weli aan laga joojin soo markaysid. Marka arintaasi ma negative bay ku ahayd dowladda? No, it was a positive thing. Anigu waxaan rabay in wax khaladaad laga helo. That's why aan u qaatay khalad inuu meesha ku jiro. I wanted it. Sababtoo ah qof 100% saxan ma jiro oo 100% saxnaan kara. Qofka waxba ka khaldanaan kara. Inay wax ka khaldameen, inay iyagu isku sheegaan, waxay ku tusaysaa inay dad cadaalad iyo honesty wax ku maamulay ay yihiin. Taasi waa taa. Waxaan kaloo rabay inaan odayaasha siyaasiyiinta inoo ah aan dareensiiyo su'aal weydiiyo. Sideeda horta wax legacy la yiraahdo aad qorshaha ku darsateen inaad ka tagtaan ma jiraan, aan ahayn inaad wax lacag intaad qaadataan guriga gadataan. Wax legacy oo aad ummadda ka uga tegaysaan ma jiraan. Maanta waxaa caalamka haysta East Africa iyo qaaradda Africa oo dhan baa dabaaldegaysa, waxay u dabaaldegaysaa ninkale Ibi Axmed, Prime Ministerka Ethiopia oo ku guuleystay Nobel Prize-kii. Maxaa loo dabaaldegayaa? Nobel Prize buu ku guuleystay. And what did he do? Dad isku dhowdhow xagga originka iyo dhalashada oo isdagaalsanaa muddo oo aan salaanta kala qaadan buu mideeyey oo walaalayey. Colaadii East Africa ay Ethiopia la dhex joogtay buu iska daayey. Wuxuu bedelay aara tuudkii ay dowladda Ethiopia lahayd oo ku wajahnaa dariskeeda. Wuxuu kula noolaaday inta dariska la ah oo dhan nabad iyo baraare iyo walaaltinimo. Eritrea iyo Ethiopia iyo oo aan intaa dab kala qaadan oo rasaas iyo xabadi ka dhexayso ciidan is hortaagnaa baa laysu furay. Markaasaa diyaaradii isu dhaafeen. Markaasaa waddankii bilaa fiisa lagu laysugu gudbayaa. Soomaaliya iyo Ethiopia oo ahaa col iyo cadaawo adduunka qarniyo lasoo dhaafay oo dhan, wuxuu yiri waxaan rabnaa walaalaha iyo weeye inaan la noolaano oo kula noolaano peace and love. Idinku maxaa nooga tegaysaan? Dadkiinii isku diinta ahaa oo isku dhaqanka ahaa oo isku afka ahaa oo isku meesha isku midabka ahaa oo isku meesha ku dhashay baa midayn kari la-adiin oo isku diraysaan, maalinba 5 meel u kaxaynaysaan, maalinba 4 meel u kaxaynaysaan, maalinba koox jaranjaro aad fuushaan ka dhiganaysaan oo aad ku fuushaan kursiga. Is that your legacy? Legacy-ga nooga tegaysaan ma intaas ah? I believe dalkan dadkiisu inay dambi badan galeen sababtoo ah dadku haddaysan dad xun ahayn, dad xun ma horboodeen. Carabiga qolada carabta waxay yihiin al-umaraa'u min annaas. Dadka ayay umaradu ka soo baxaan. Amiir haddaa aragtid khariban, ummaddiisaa khariban. Amiir wanaagsan haddaa aragtidna, ummaddiisaa wanaagsan. Yacni maxaad nooga tegaysaan? What is your legacy? Maxaa ka tegaysaan? Ma waxaa ka tegaysaan xoogaa lacagoo laydinka dhaxlo, kadibna ay dhici karto caruurtiinu inay khamro ku cabaan? I promise you one thing. Wax alla wixii aa boobteen oo aydnaan lahayn, wallaahi you will be accountable for it. Wallaahi waxaad jeclaysan doontaan inaydinaan lacagtaas qaranka taaban. Wallaahi waxaad jeclaysan doontaan inaydinaan shilinka qaadan. Wallaahi waxaad jeclaysan doontaan naftu markay halkaa idiin timaado intaysanba idinka bixin oo adduunkaba aydinaan dhaafin. Yad wallaahi waxaad jeclaysan doontaan yaa laytani kuntu turaaban, mana shaqaynayso. That time yaa laytani ma shaqayso, shallaahi wax ma taro. That time yacni waxba kuma anfacayso. I don't know meesha u socotaan. Aakhira ma layska daayay? Maba jirtaa la yiri miya waa la kansalay. Amendment waa lagu sameeyey. Sometimes nimankan siyaasiyiintaasay u dhaqmayaan markaan arko waxaan is iraahdaa war aakhira wax la yiraahdaa maba jiraan miya. Beentii baa la xalaalaystay, tuugadii baa la xalaalaystay, waxaa la xalaalaystay dadka dhiiggiisii maalinba 4x4 lagu dirayaa oo layska horkeenayaa oo laysku dhufanayaa. Wax maslaxad ka shaqaynayaa ma jiraan. Wax peace and love ka shaqaynayaa ma jiraan. Legacy wanaagsan oo aanu u ayno wax nooga tegayaa ma jiraan. Nin walba markuna dhaafo dadku waxay dhaafsiinayaan, waxay marinayaan, lacnad bay ka daba dirayaan. Waxay leeyihiin ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto, ilaahay meel dar ha u dhigo. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Nabigu sal allahu salam wuxuu yiri aayad buu akhriyey qur-aana, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Suurat Hud aakhirkeeda aayad ku jirta ilaahay subxaana wa tacaala wuu sugaa. Wuxuu yacni markaas wuxuu akhriyey xadiidka ah إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. حديث كاس انت أخريب وآيات داك بوكو ختمة إلهي سبحانه وتعالى شيء نك ظالم كا ودتك ظلمك كقلا ودنبك كقلا وعردك وضبنا يستا
ama xoolahooda banaystaa ama dhiiggooda banaystaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la sugaa oo la sugaa marka dambena markuu qabto kama fakado ma baxsado markaasi wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid markaa lama baxsado maxaa imaanaysa qofku marka uu dhimanayo xoolihii uu caadi u shaqaystay oo xalaasha ahaa oo uu kasbaday isagu oo uusan dembi ku lahayn ayuu jeclaysanayaa kulligeed inuu sadaqa ula bixi lahaa saasuu jeclaysanayaa wuxuu leeyahay markay naftu halkaa qarqarada timaado wuxuu leeyahay rabbi lowlaa akhartani ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin ilaahayow xoogaa ii kaadi xoolahaygii aan la baxo aan sadaqaysto oo markaa nin saalixa noqdo idinku midaydinaan lahayn baa wadataane maxaa oran doontaan I don't know waxaad sadaqa ka bixin kartid maaha kama xajin kartid sometimes xajkay aadaan oo isku warwareystaan meesha xajkay isku soo masawiraan I don't know waxaa ku xajinaysaan I don't know marka ilma gaajaysani uu gaajo u dhinto ama gabar miskiinahoo foolanaysa isku umul raacdo lacagtii ay ku dhali lahayd oo daawada lagu siin lahaa dakhtarka lagu geyn lahaana adigu aawadatid aad xaj ku aaday ilaahay subxaanahu watacaala inuu yani ma aqaan suug kula dhaqmi doono waxaad dhihi doontid ma garanaya markay naftu halkaa timaado talow yaan aakhiraba laygeen miyaa oran doontaa aakhira ma la ilaaway waxaan kaloo rabaa inaan idin weydiiyo oo ka mid a dadka shacabkaabaan la hadlayaa dadkiina kala yaacaya oo qaarkood aad moodid inay ismadax mareen oo yacni waalida ku taageeraya wax khaldan oo ay u jeedaan khaladku sax u noqday saxduna ay khalad u noqotay maxay tahay xukunkiinu nebigu sal allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi xadiidkaa si fiican ugu fiirso qof walba ha u fiirsado wuxuu yidhi markii aakhiru zamaanka la gaaro ilaahay ka cabsada buu yidhi fitanan ka qitaci leyli mudlima sida intaan la gaarin fitno sida habeenka gabaladiisa mugdiga ah isdaba socota yacnii fitanan isdaba socda oo midba midda kale ka dambayso iscirbinaya kalxasiiri cuudan cuuda oo sida darinta falagta la yiraahdo falkinta saasay isugu xigxigtaa cawbaa ku xigta mid kale ku xigta falagta sideeda saa isu daba haysato markaa mid ka baxaydba mid kale ay kuu imaanayso fitanta noocaasa ilaahay intuusan keenin rabbi u noqda buu ku yiri rabbi u noqda markaas ilaahay subxaanahu watacaala toobad keena ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaada diinta ilaahay qabsada intaan fitnadaasi dhicin fitnadaas hadday dhacda maxaa dhacaya waxaa dhacaya buu yidhi nebigu sal allahu alayhi wasalam yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafiran fayusbixu mu'minan qofka wuxuu subax waa berisanaya isagoo mu'mina muslim maha waa mu'min waa darajada ugu sareysa mu'min darajada labaad wey habeenkii gobolku wuxuu dhacaya isagoo gaala mid ka shalay galab gaal ahaa beri subax waxaa waagu beriya isagoo muslina diintiibaa waxaa loo gedgedinayaa qofka u gedgedinayaa left to right maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil fii riwaaya yasiir buu leeyahy wuxuu diintiisa siisanayaa xoogaa yar oo lacaga buu diintiisa siisanayaa marka lacagtii qaadate eh xaggee la aadaysaan xaggee ku cunaysaan ma aakhiraad la aadaysaan oo ajar baad ka heli doontaan oo jannaad ku gelaysaan oo ilaahay subxaanah wa tacaala intuu idinku xisaabiyo nicma almaalu saalix cinda rajulin saalix baadbuu maalkiinu noqonayaa maal waxa u fiican maal wanaagsan oo nadiifa oo xalaala oo qof xalaalihi uu gacanta ku hayo nadiifa oo mu'minihi makaasaad noqonaysaa mise waxaad noqonaysaa yaa xasrataa yaa weylataa farta qofka dhinac kacani farta dhinaca ka qaniinayaad noqonaysaa as the question aad u baahantii inaa isweydiisaan uruurise eh xaggee geynaysaan jamacuu ma akaluu banu ma sakanu yacni waa uruuriyeen mana aysan cunin waa ka dhimanayaan intay ururiyaanoo bangiyo dhigaan oo meelo guryo dhisaan oo dabaqyo gataan bay ka dhimanayaan waxaa kaloo oo dhacayaan idiin sheegaya intaan xaggaa la gaarin adduunyadaa laysku ciqaabayaa waxaani waa wax xoolo dadow weye cuquubadu waa soo degdegaysaa oo maxaa arki doontaan caruurtoodiioo alkolistayaala arki doontaan waxaad arki doontaan naagahoodiioo khiyaamaynayo jiidgaraynayo oo tumanaya waxaad arki doontaan caruurtoodiioo meel daran taagan oo khariban
lacagtaas xaraanta ah nin alla ninkii cunay qof alla qofkii cunay musiiba uga imaanaysa wuuna ogyahay wuuna ogyahay isagoo saasu inta ku dhiirado xajka aadaya markaasuu gacmaha taagaya nebigu sal allau slam wuxuu yidhi nin baa jiray ashcaha aqbar yamudu yadahu fi samaa yaquulu yaa rabbi yaa rab nin boor leh oo caata ah oo dhibaataysan oo diif baa ka muuqata gacmuhu kor u taagaya ilaahu ilaahu buu leeyay safar buuna ku jiraa markaa musaafir tahay ducada waa la aqbalaa markaa dhibaataysan tahay oo fakhri iyo faaqu ay ku hayso ducada waa la aqbalaa qofka miskiinka ah oo shidaysan ducadiisa waa la aqbalaa gacmaha markuu qofku saa u taago isagoo shidaysan ilaahay waa aqbalaa markaana gacmuhu taagaya markaas wuxuu leeyahay yaa rabbi yaa rabbi ilaahu ilaahu buu leeyay markaas wuxuu yihi nebigu sallallahu calayhi wasallam malbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah yacni wuxuu dharku qabaa waa xaaraan cuntadu soo cunay waa xaaraan wuxuu soo cabay waa xaaraan see looga aqbalayaa ducada see looga aqbalaya yani musiibada meesha taal waxay tahay oo aan weydiinayo ninka siyaasiga oo xoolaha boobaya boobka ku jira waxaan weydiinayaa see lagaaga aqbalayaa ducada ma rabtid miyaa in ilaahay ducaa leedahay aqbalo ma rabtid miyaa in reerihiina iyo faamiligaagu ay hagaagaan caruurta aada xaaraanta ku korisay ma og tahay inay adduunka ku lumayaan intaan aakhiraba la gaarin yani saas oo kale waxaan rabaa dadweynaha jaranjarada noqday oo kala yaacayo midba mid uu daba socdo 99.9% qabiil bay ku raacsan yihiin 99.9% waa reer hebel isku reer hebel weeye yani musiibo intaa la eg bay meel ay ka maraan la-yihiin dad baa waxay iisoo qorayaan farmaajo wax ma xadamiyaa farmaajo anugu ma aqaani wax xadiya in kale mana aqaani anugu farmaajo ma aqaani personally weligay ma arag laakiin adigu kuwaad daba socotaa armay tuug yihiin anugu ma daba socdo farmaajo shuqulna kumali dowladdaan taageersanaha farmaajo waa dhowr beri kadibna weli ka tegayaa wax yar baa u haray laakiin systemkaan taageersanaha isbeddelkii dhacay baan taageersanaha ma garanaysaa ninkii ma garanaysaa isqallajinayo midda kale jimcaa lagu jiraaye wala adigu ajarkaaga farmaajaha iska siin farmaajo shaqu ku jiraa dowladeed meelo halkaasuu jiraaye adigu ha u shaqayn isaga ajarkaaga iska siin ka hayso waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oo aan ku gabagabeeyo it's a good step forward in dowladdu ay ku dhowaanayso in deynka la cafiyo what is significant deynka in la cafiyo deynka in la cafiyo waxaa significantigeedu yahay dalka waa la aaminayaa waxaa imaanaya investors baa imaanaya lacagaa la gelinayaa dhulka dhulka marka lacag la geliyana shaqaa la abuurayaa dhallinyarada iyo wiilashiiyo gabdhaha ku daadanaya badda oo tahriibaya way iska daynayaan dalkooda wuxuu u noqonayaa meel wanaagsan oo ay ka shaqaystaan oo wax uga soo baxaan oo ay ku noolaan karaan ninkii waxbartay baa shaqo ka helaya dadka diyaasbaraha ku khafiifay oo rafaadsan baa soo noqonaya in badan oo dadkii ka mida way dhiban yihiin dalkii horeyba u soconayaa haddii saa la yeelo waxaan kaloo akhriyay riboot fiican oo cabdinuur soo geliya oranaya dowladda Mareykanka 300 million ka badan waxay ku bixinaysaa waxbarashada arrintaas waa positive safaaraddii ay maalin dhoweed ka furteen waddankana waxay soo jiidanaysaa waddamo badan oo ina ka baqiyey oo meesha u arkayay inay meel xabadi ka dhacayso oo dhibaato taalla ay tahay inay iyaguna safaarada ka furtaan markastoo safaarad ay dowladdi furato intaasoo qof baa ka shaqeynaya mid security mid dharka dhaqa mid dhulka xaaqa mid xafiis ka shaqeeya mid shaqaale kan intaasoo qof baa ka shaqeynaysa shaqay dad u abuureysaa waxaa kaloo contractya la leeyahay qaar baa wax ka iibsanaya iyaga laftigooda kharash bay dhulka gelinayaan oo waxbay iibsanayaan waxbay cunayaan waxbay gadanayaan soo ma arkaysid waa positive waxaa soo gelaya waddanka dakhli fiican baa soo gelaya markastoo ay safaaradii ka furanto dowladaha waaweyn markay furtaanna kuwa yaryar oo dhan way soo aaminaan oo way yimaadaan marka waxaa ii muuqata waddankeennu inuu hagaagayo waxaa kaloo ii muuqata inaan soo fahmayno soomaalidu ay soo fahmayso waddaniyadda iyo dalka waxaa soo fahmayaan oo dadku ay fahmayaan ma garanaysaa dhulkeennu inuu yahay dhul aad u qaad in yar piece yar oo aada u macaan buu ilaahay naga siiyey dhulka weyn oo uu adduunkaas dadka ku abuuray dhulka ugu wanaagsan baan haysanaa meel macaan oo shaxshaha oo fertile ah oo barwaaqa ka buuxdo oo waxaan haysanaa ina ka badan innaga iyo east africa oo dhan ku filan soomaaliya waxay si fiican u deeqi kartaa waddamada east africa la yidhaahdo oo dhan iyo ka badan bay deeqi kartaa haddii khayraadkeeda lasoo saaro la nabadeeyo oo ma garanaysaa horey loo socdo
oo qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo waxa inta la iska daayo la israaco oo hore loo socdo. Waxaanu ka shaqeyn karnaa inta aan gelinay kharash iyo waqti aan gelinay kala qaybsanaanta, haddaan nahay dowladda iyo haddaan nahay mucaaradka ka soo horjeedaba, oo aanu intay isfiirsanno, aan iska daba shaqeyno, aan duminayno qarankii iyo dalkii, haddaan istaageerno, isdabagalno, oo maanta nin baa talada haya, ninkaa loo daayo, oo berri midkii talada qabta lagu taageero, oo hadalladii la oran jiray oo ay magaraysa madaxweynayaashii hore lahaayeen maalintii kursiga laga qaaday lahaayeen, ninkaa waa la shaqeynaynaa, dadkana ha la shaqeeyeen, oo hadda ay iska daayeen, haddii lagu noqdo messagekaas oo dib loogu noqdo oo horey loo socdo, waddanku waa hirgelayaa, qurbahana waa ka tegaynaa, annagoo dhan baa soo noqonaynaa, innagoo dhan baa sharaf yeelanaya, innagoo dhan baa karaamo yeelanaynaa. Dadow, waxaan idinkula talinayaa khaasatan dhalinyarada, anigu waxaan la hadlaa waa shabaabka, waryaan laydin khaldin, wallaahi baan qabiil qaran noqonayn, wallaahi shalay aniga iyo laba wiilo aan adeero u ahay baa waxaan ku diriraynay siyaasadda Soomaaliya iyo majareheeda iyo meesha u socdo. Yani waa caafimaad dad family oo qaraabo ah inay kala fikri duwanaadaan. It's healthy, laakiin dagaal maaha, healthy way. Laakiin waxaa qof walba rabaa oo la rabaa inuu muujiyo targetka iyo goolkiisa inuu yahay in la guuleysto, hore loo socdo, in dib loo noqdo maaha. Dhalinyaroy, yaan laydin khaldin, mas'alo inaa iga barataan baan rabaa. Haddaa maqashaan maamul goboleed, waa maamul qabiileed, magacu saa weeye. Maamul goboleed waxaa lagaga baxay dagaaladii xarbiga ahliga ahaa ee qabaliga ahaa oo qabyaaladda ku dhisnaayo reer hebel ha iska dhacsheen oo meel ha saareen ahay. Qabyaaladii sharaf maaha. Berigaas aniga hadda odayaashii waa ay maqlayaan faamiligayga ahaa, aniga qabiilka waa layga saaray 91-kii, maxaa yeelay waan diiday inaan dagaalkii qabiilka galo. Nin yar baan ahaa, laakiin xaggan ka weynaa, ilaahayna diin buu igu manaystay. Waxaan aaminay oo aan aaminsanaa waxaa islaynayaa dad walaalaa inay yihiin, wuxuna ay marxalad yihiin, berina laga bixi doono. Waa diiday, dagaal baa aadaysaa baa laygu yiri, saan waa qoslay. Dagaal ma aadayay, wax kale ma sheegaysaan baan. May dagaalka aadaysaan, dagaalka maybe inaan fulay ahaa, laakiin waxaan ku yiri reeraha aad leedihiin halala diriro iyo aniga faamiligayga wax iska galay lama arko oo waxna dhex maray lama arko. Dadka la dili doono iyo aniga personally xumaana dhex martay ma jirto. Qof aan dembi iga gelinna anigu ma dili karo, walaa taziru waaziratu wisra ukhra, qof aan aniga dhiig iga daadin dhiiggiisa ma daadin karo. Waxaa lagu yiri tolkaa lagaa saarayaa, wallee waa macruuf, waa la yaqaanaa, waa layga saaray, qalin cas baa layga saaray, waa dambe laygu celiyay. Adigu mar dambe tan la diriray oo la buuqay baa la yiri ninkan aniga iyo koox wadaada ah waa laga gardaran yahay. Marka qabiilka anigu berigaasaan halkaa ka taagnaa. Haddana waxaan idiin sheegayaa, maamul qabiileed aniga ima qaado. Anigu waxaan ahay Soomaali, war Soomaali baa igu yar, wallee iyadaa igu yar. Soomaali qofka ah afkiisaan ku hadlaa, midabkiisaan leeyahay, isku meel baanu ka nimi, isku diin baan leenahay, meel baanu ku baxnaa, caalamka markaanu tagnana nalama kala yaqaan, wallaa nala kala aqoon. Anigu aan dhaho isagaa reer hebel, ana reer hebel baan ahay, reer hebelkayga ka fiican. It just shows inaa idiot tahay, it just shows inaa stupid tahay. Markaa la hadashi qof ajnabi oo aan Soomaali ahayn oo aa ku tiraahda anaa qabiil hebel baan ahay oo qabiil khatar aan ahay oo kan qabiilkiisu waa xun yahay waa liitaa, right there wuxuu kugu jaaj garaynayaa inaa tahay qof mentally aan fit ahayn oo aan waxba kale ogeyn, aqoonna aan lahayn, incivil ah buu markiiba kugu jaaj garaynayaa. That is who you are. Nabigu sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri dacuuha fa innaha muntinna, wuxuu kaloo yiri abi dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma dacwadii qabiilka iyo jaahiliga iyo gaalnimadii waagii aan muslimka lahayn wixii laysugu yeeran jiray iyo tolaayay baa diin ka dhigateen anoo weli idin dhex jooga. Ilaahay u noqda buu yiri dacuuha fa innaha muntinna, war iskaga taga, waa wax qurmay oo uraye uf weeye. Ha hebel oo madaxweynaha iyaga, hebel oo siyaasiyagaya, isqalaji adugu, jaranjaraha lagaa dhigto lagu fuulo. Markii uu kursiga tagana ha ku yiraahdo kuma aqaani ama ha lagaa celiyo. Inta ka horreysana maxaa layna ka damcay haddaynu reer hebel nahay, reer hebel baa inaan kusoo duulay, ha ku akhriyo. Haddaa xoolo tahay hor orod oo raac,
مراك قارك قد نقر إنت قاعد تددل آخرنا عدا على دي القرينه لا صعب يسقون الدم بيجي سلية أنك هاجي بعد ليها قد باقلي ساكليها تلقاك هو إيمان ما يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه حاكو طلع ما أنت عم حاها يستا ولا شري ما نسا وهذه السياسية اللي قاهرية بلاي دلك بربرنتي سي الدنيا ده بإنتان اللي قارين آخرة محاكا قهر ري آخرة وحاكا قهر ري ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من ولي ثم لا تنصرون إلهي سبحانه وتعالى وهيري ها أقر قاريننا ظلمي ها أقر قاريننا عيد كلا عيد كلا وظالمين ها راعيننا وظلمي ها أقر قاريننا هذا صاي عشان نار بعد انتهابنا يسالين وركا هايستا وروي قبيالة دي ميل ادين جين ميسي انتا تورتان شاتيك قبيلك اسكبه هي او شاتيك ودك قشدا كا قشدا واكاس كان ايدين كبادن ميت كان ايدين ديقة افر ايو طبان علال او يرير وما باهن دين حبت باقو باهن تين ايدين يونايت كريا يونيتي وحاوا يدان دنبي ادو صوبة دان ايا شاكاة my unitary government ba la raba of course unitary government ba la raba ninka unitary government rabin alan kaasna aan rabin inuu ku midoobo oo Soomaali kula midoobo oo dad koodhami ay hoos galaan isaga harsadaan aan rabin wa qof wax ka khaldayeen hayska tago wadamo kale aado meelahaas kalena sharciya ka qaato ku noolaado hayska ila watan laakiin dalka in la kala qayb qaybiyo chan chan reer hebel ba meeshu daga oo dawlad ku sheego oo maalinta dambe ay iyagii isa si kala qaybiyaano sida hadda meelaha qaar kood ka socota dawladdi reer hebel ba ka baxayo xabad bay qaateeno reer hebel bay dulaan ku yihiino war waxaan basal weeye basasha layer marka qaadi layer ba ku xiga canjeerada say u kala korayso marka xabad qaadi xabad kala ku xigta mid kala ku xigta salka tagaysa aakhirka wiil iyo walaalkiis ay kala baha bay noqonaysa don't you be fooled yaan lagugu tuman oo adiga laga dhigan jaranjaro waxa raba qofka inuu dignity leeyahay aw dignity gaaki kuwa meelaha wax ku qoro ama siyaasiyiinta difaaca qaar kood intay soo galaan qayliya oo hebel kaaya waxaas waa rekordkaagi aday ku taala isaguna warka ma hayo walu sandan ka lahayn wala iga tahay arya ii sheega nin reerkiisa ah oo siyaasi ah oo xukun haystay oo uu si baan u taageeray oo uu wax taray isagii ehelkiistoon male hana ku tarimayaan siyaasadana aday kugu fuulayaan magacaaga iyo maamuuskaaga ku qaraabanayaan hadhowna meeshii kaaga tagayaan dadow intaas dhalinyaro Soomaaliyeeday shaatiga qabiilka ku bedela shaatiga wadanka dalka iyo systemka oo isla socda iyo dadka maamulka kala garta maamulku day come and go laakiin dalku waa jooga system fiican hadii la dhisana yaan leena ka dumin shalay baa leena ka dumiyay mid aad u qurux badan inoo wadanka ugu xoog badan baan ku yaacnay dawladdii geesahan qabanay dhulkaan dhignay maxaan ka faa'iidnay 30 sano aan maraynaa qofka Soomaaliga ah oo nool oo aniga hadda yani ii sheegi kara wixii wax ka fiican baan helnay yuu yahay xagee jooga it's nothing ma aynaan helin waa duminay kaliya waxna ma aanaan dhisin marka maamulka iyo aynu kala garanno iyo dadku they come and go waaba dhimanayaan hadday xataa xoog nagu haystaan oo ay joogaan muddo waaba dhimanayaan oo cimriga ka dhamaanaya meeshaan la iskama joogo daarul qaraar maaha daarul qaraar ma aha waa daarul mamar waa la maraa saasaa loo maraa ma arkaysaa Nuux calayhi salaam oo 950 sano nebi ahaa in ka horeyso badanna noolaa oo muddo ah kale aan la aqoonayn la sheegin wuxuu yiri markii la weydiiyey adduunyada intaa ku noolayd waxay la mid ahayd biir guri albaab leh oo aan kan ka galo kaa ka baxay yaan lagugu tuman adduunyadu way yar tahay ha iskaga ciyaarin caruurtaada waxaad bari lahayd halkaan uga tag meeshaan waxaa ku qortid wiilkaagu waa arki doonaa wana akhriyi doonaa he should not be disgusted with you arintaa ka fakar legacy hadda kor nimba waa laga sheegay nima diinta aad ugu fiicneyn oo tukada baa qolo waxay weydiisay war hebelow maxaa u tukataa diinta ma ugu fiicni diinta laguma tusay salaadaada iyo diinta sibay wax isu qaban la'yihiin see waxuu jiraan markaasu wuxuu yiri waxaan ka baqayaa wiilkayga in lagu cayo aabahaa ma tukado almira kaas rag buu dhaamay aabahaa ma tukado waa nabar xanuun badan wey aabaha waa akhlaaq xun yahay wiilkaaga yaan loo sheegin hooyadaa waa adab daran tahay ninkaaga yaan loo sheegin
قبلها هلكا واحد كوسو قريانا فلقاده يا عي يا دبدر فهو حيتها مشكلته كويسه قري اجيبها توكتا ما باشاش استريح راح هيسو اسك انجوي غري قلبك اغا ايو مسكحدادا فر قفكي وحشيغا whether you like it or not اسك دغيسو if you don't like to listen just take it out بدل ميت كلا فرو كاوا كيلي ويد سكير كاوا كيلي ويد سيدي ما غرينسا واخا او راحيستا انترتينمنت شانل سوكل هدا كهشي كوباشال جوك هدا كيلي ويد دع كسي دمي كبا وات از يور بروبلم هاديغي سو كرنيسا ميد كلا شاشه داس قفا كاركاي سيدو ادن حتى اقون ادونك ميلو كجوغو اي او قورتي ما خا كغي قاديسا حبدنا هيس عيبين ادوك شرفتا هايس كغي عيارين بريتو هدي انت تكست يدا واركتن هدا ادونكو سكريت ماتشر تكست بال مدحوينياش بالا فشليا ترام با واحد فشليا تكست يلا سو ساريا اسغو واخ ولاقيو كربتلا يان لو سو سارين ادو هدو دان كالي هداد غبرت هايو دان كالي دا اني غورستيد نيما سوكان ستار اسكو دوودين هدي افرتن تكستيو عليداهي او اد فيسبوك كا تكتي لو ديرو حقيادهسا ما حكو شكينسا كازو كاتيكيا هاي سعبين مركب وحباها كتاقين حن وحفي عنكتك وها دان عدين سكاقتك انتا سان مركب ربعين ايدي راهدو خير بدن با ايدينا تشينيا دل كينا ايا مدني بادينو دادو سوماليي مدني بادينو والاما تابتان untouchable سومالي نمادو والاما تابتان وحكو هسيه انما ديقان وحكا سرعي انبا انا ديقا سومالي باتهاي افريكان باكسيتهاي مسلم باكتهاي كدبنا بني آدم باكتا انتا وعكوه سيئان لغو لسو قلن والله بيسا محبكو ترين ريره بالهدي لغو لي ما هذا واحترا هذا ادافسي وهي واحترا ايهنا وحو قبطو ايهنا ايهنا دقاليسو اهل لماذا ايه احترامك ايه وحي كمتا وحي عبال ليرا ريحمك واللو بهاية لكن اذا دراكو راعين او نيكي نسياسيك او خلط كواتا او مقرانيسا دقان كحون ها هرور دين او sometimes waxaan ka yaabaa republicanka Trump difaaciya laakiin republicanku Trump waxbay ku difaaciyaan kursigooda khatar ku jira haday ka hor yimaadaan iyaga la tuuraya waxay kale ku difaaciyaan 87% republicanka isaga la jiraan therefore waa inay isaga iska dhisaan oo ay difaacaan khalad iyo saaxiib markaa ku difaaciyaan uma jeedeleen warinkii wuxuu yiri lacag la may uma jeedaan I don't see it waxaan wax kale way baaritaan badan baan u baahanahay mid maalin dhaweyd la weydiyo la yiri ninkii wuxuu yiri madaxweynaha waddanka uu inta weydiiyay wuxuu yiri ibar Joe Biden hala baaro oo hala soo saaro investigation lagu sameeyo corruption lagu charge gareeyo oo si public ah loo sheego si ay sharafta uga dhacdo oo dadku uga qararo markaas waxa la yiri ninkaan dambi buu ka galay waddanka qof constituency ah wuxuu weydiiyay naag republican markaas ay tiraa I'm not gonna say either nay or yay haye ma yimidna dhihi maayo يعني أرينتا باريتان بيقول بعند هاي ما يعني دس كهيس كدفاعين نكررينا إن دلعان إن دلعان قفنا هذا بقول خير بدن بيدير هالشيء دل كأن الله مديو دت كأن الله مديو قلوب تأن الله يسوس جديو نما كان سياسيين تاون هرور دي إلهي هنا كل إحشو نين إن صوم رأيو أن كان نو إيمان مايه ميدان إن صوم مرين سب أو إن خياميو كوا الله ميدا إلهي هنا كهيو كوا هرنا وحلينا نستا نستا تيجي ريزي wixii aad dhici kartaan dhacde wixii aad qaban karteen qabate wixii aad biin karteen biise waxa idin haray ma jiraane waa la idin test gareey waa la idin jiyaabiyay dadku markay idin bedelayeen macnaheedu waxay ahayd waa la idin ka maarmay ama la idin kuma kalsoona ama shaqadii si fiican uma gudan taas ayay macnaheedu hadii marka la idin siiyay red card ki la idin siiyay talyaanigu rose yiraahdo rose hadii lagu dhiibay maxaa ugu wareegaysaa kursiga kursiga miyaa ku dhalatay كرسي كور وهي اهان جيرتي كنخو شقتك حمالو خير بدن باسكوغنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.